waxaan idin sheegayaa garoonkan marxalado tiro badan uu soo maray marxaladahaas uu soo maray oo dhan iyo dhismihiisa lacagta ku baxday 1,500,000 dhimanaya 850,000 oo dollar ayaa ku baxday dhismihiisa ayadoo la fiirinayo duruufaha jira awgooda oo aad aragteen sida dhulka kor looga soo qaaday qalabka soo qaadistiisa waxay qaadatay 1 sano sidu inta ku soo gaari lahaa wasiirro badanaa isku bedelay markii aan dhagax dhigaynay wasiirka joogay waa tegey wasiir kalaa yimid waa tegey najaxaa yimid abuaawo wasiir ku-xigeen ah waa dhintay allah u naxariisto waxaa iyadana ilaahay nasiibkiisa ka dhigay gabagabada inuu ku soo aado wasiirkii wasiir ku-xigeenka salmaan laakiinse shaqo xoog u badan iyo wakhti aad u tiro badanaa la geliyey 850,000 oo garoonkan lagu dayactiray 850,000 oo markii ugu horreysay aan dhagax dhigaynay xukuumaddii xasan cali khayre ay ku deeqday oo xasan cali khayre noo yimid 850,000 uu bixiyey maahane 750,000 oo kale waxaa bixisay dowladda koonfur galbeed yaa ku bixisay in lagu dhiso garoonkan waa waxay koonfur galbeed leedahay oo xaqeeda oon waqti gelinay oo dadkoo dhan isugu tageen oo lacagta annaga aan baxsanay annagaa iskale annagaa dhisanay hay-ad nooma dhisin cid kale nooma dhisin dowlad nooma dhisin ganacsato nooma dhisin dowladda koonfur galbeeda dhistay oo iskale waxa loo dhisay oo dowladda koonfur galbeed ay u dhisteyna waxay ka mid tahay mashaariicda horumarinta iyo dhallinyarada loogu talagalay iyo horumarinta sportiska inaan u adeegsanno aan ugu talagalnay bay ujeeddada ahayd farxadayna ii tahay maanta in la gabagabeeyey wuxuu noqon doonaa garoonka ugu fiican ee istaadiyada uguna horeeyo istaadiyada soomaaliya oo dhan uguna horeeyo lagu qaban doono cayaaraha gobollada soomaaliya annagaa ku martiqaadi doonno waxaa bilaaban doonaa in cayaaraha gobollada ay isugu yimaadaan inta lagu cayaaro marka sharaf iyo karaam ay noo tahay waxaan rabnaa in nin walba oo reer koonfur galbeeda garoonkan xaq uu ku leeyahay asaa iskale inuu ilaashado nabadgelyadiisa nadaafaddiisa xanaanadiisa uu ku faano uu ku cayaaro uu ku aalminteeyo uu ku guulaysto uu ku gool dhaliyo intaas waa ujeeddadaan u samaynay maanta aan la waayin garoon ay ku dheelaan dhallinyarada reer koonfur galbeed waan ilaahay baa nagu guuleeyey alxamdulilah cid kasta oo gacan ka geysatay ama ku faraxsanayd ama raalli ka ahayd ama maxay ahayday maalintoos ku qosashay intaba waa u mahad celinaynaa dadka kale ganacsatada ah waxaa jiro face 2 extension waxaan ku dari doonaa derbigaas in la dhiso oo la fariisiyo meesha la fariisan lahaa loo sameeyo inta loo sameeyo dhismayaal badanaa dhiman adigana waa dhammaystiri doonaa cid walba wax ku darsanaysana waa soo dhaweynaynaa garoonka garoon caalami ah waaye inaan intaan kasii xoojinaan rabnaa waxay ka mid tahay horumarada iyo mashaariicda noo suurto galay sanadkan 2022. macmiil si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka birimia wallet waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga taleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta abka birimia wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan macmiil ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya birimia wallet lacag dirid fudud lacag helid fudud